dabkan oo geystay khasaare xoogan ayaa waxa uu ka kacay xaafadda Hulwadaag ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dariska la ah guriga dabka uu ka kacay ayaa waxa ay sheegeen in uu ka bilowday koronto, isla markaana uu baabi'iyey waxyaabihii guriga ku jiray. Xilli uu dabka kacay ayaa waxaa ku sugnay goobta caruur aad u daayar, waxaana dariska ay ka badbaadiyeen caruurtii ku sugnay guriga. Qaar ka mid ah dadka uu guriga ka gubtay ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna cusadeen walaalaha mucsiniinta in ay wax soo gaarsiiyaan. Waxaan ognahay annaga ma jiraan, maxayd ciyaal aan saa kugu tagnay, maamada ma joogan, odagana ma joogan. Maxayd waa qadar Ilaahay kulli qolashi ilaa meel loo bisho boor dhisneed. Ari waa ku xirxirnay ariga iyo ilmiya laga badbaaday. Waxa kalena way isku qodoobeen, marka qadar rabbi ay maanta. Bilowday kulli ma garanay dabka ma noolaan, ilmaha koronto waa ku jirtay. Ma korontada maasaysa ma la aqaan, ma dab baa ka kacay waxay yihiin ma sheegi karna anaga. Walaalaha Soomaalida waxaan ka codsanayaa gurigaas wixii lagu dhaqanay iyo wixii ku dhex jiray way iga gubteen. Waxaa laal ninkii wax yaboodo inuu meeshaan maanta musiiba ka dhacday. Musiibada ka dhacdayna ma ahan mid mataqaana bilaadan uu keenay, waa mid uu Ilaahay keenay alxamdulilaah. Dadna kuma dhiminin. Gurigaan arkaysaan wuxuu ahay 200 oo iyo wuxuu ahay dabshidkoodii u ahay. Marka alxamdulilaah dadkii joogay caruurtii joogtay Ilaahay ka badbaadi waa ka bixinay. Waxaan ku burburiyay hantadii iyo wax alaal wixii la xiran lahaa oo dhan ahay baa ku burburi. Alxamdulillah, marka waxaan micnaha ma taqaanaa dadka ogeysiinana gurigan intay maxsiiyeen wax baxsan karta nadiila yarado masiibad meesha ka dhacday u jeedaan. Marka alxamdulillah wax kalena sheegayna ma lahan, haddii dadka u ka badbaado, haddii dadka u ka badbaado waa alxamdulillah. Dadka wuxuu bilowday salaad dhowr markii la galay uu bilowday ilaa hadda hadalka waqti hadalka la joogay 8 saac ay tahayna intaasna waa damaniin. Hadda waqti hadalkana arkaysan inaan damaniin. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.